maanta way taariikhdu tahay 20 bisha September 2019 waxaa martay waa kulanka mudane Maxamed Cawaale oo ah tafaqiya tiraha Safari Post jiraidka Safari Post ee kasoo baxa magaalada Ottawa marka Maxamed maanta waxa weydiinayaa bal bishiina soo dhaaftay waxa haligmay odaygii Male Sanaawi ee dalka Ethiopia marka bal haday maanta dhacdo Djibouti inuu geeriyoodo mudane Ismaaciil Cumar Geeli Djibouti ma badbaadi kartaa بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أرتا أركاسي وحي سيح وجنيسا أركي مرهور أنك هذا اللي أنك هذا اللي ورئيسي هنا نقول ورئيستي شبكة اللي هذا جيب توك دات نت وحا أن نري وحا لو بحيا إن لسميه قدي اللي هذا gudida badbaadada qaranka gudida badbaadada qaranka waxaan uga dalayn qaranka dalka sida dalka loo badbaadin lahaa oo waxaan arabka saarnay waayo qofade wadka lama balamin qof walba tiiso ay baaninta ay timaado uu soconaya laakiin waxaan arabka saarnay maanta hadii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee dalka jamhuuriyadda Djibouti haday maanta tiiso ay noqoto sida uu dalku yahay dalku ma ka dambeynaya qoraalo hore ku qoreeytaana yaan su'aalaha isweydiinay san horow dhidhi qof kasto bilaadare ma inuu isweydiyo tii maanta waxa dhacday in uu galasho geeriyoobo oo dalka Ethiopia ognahay oo ka geeriyoobay marka asxaabba ila soo tiri marka warwaaka malasa geeriyoobay su'aalahaana horey baad u taataabatay maxaad ku odhan lahayd san horow uga yidhi baan ugu horta dalka hadaan ka hadlo Ethiopia dalka Ethiopia Djibouti waxay ka gudbi kartaa tahay dalka Ethiopia maanta waxa ku tusaysa xisbi adag oo ninkani iyo xulufadiisu ninka balase leeyahay xulufadiisu ay ka dambeeyeen ay meesha ka dhisnaa yaa ku tusaya inuu xisbi adag yahay uu dalkii dhan u leecin laakiin waxa isweydiin leh dalka Djibouti maanta xisbiga RBB la yiraahdo haduu maanta Ismaaciil Cumar tiisa ay noqoto dadku inay u qaadanayaan maanta anagu saarayno leedahay xadhinto ilaahay ba qof kastaba haya dhibaatooyinka anagu ma saadinayno laakiin marka dal la badbaadinayo amba laga hadlayo dal laga hadlayo madaxweynuhu waa pilot oo kale ama pilot qofka diyaaradda wada isagoo oo diyaaradda dadku u wada haduu wadna xaruun ku yimaado amba tiisa ay noqoto de qofkii diyaaradda uu ragbanaysa dadka saddexdii boqol oo qof oo boqol kun boqol oo qof sidoo raacaya marka wadanka madaxda afrikaanka ee wixii oo dhan gacanta ku haya sida maanta ka jirta dalka Djibouti markuu madaxweynuhu dhinto waxa timaada qalalaas aan timaada amba la afgamiyo sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii dalka laga saaray waata dowladdii Barre waayo marka inta ay maamulayaan waraabayaal bay abuuraan oo nin walba tiisa sugay oo maxaa ka galay dadkaada oo ka raacay ninka ilaahay ninka luqadda socota Djibouti waa sidaas marka waxa isweydiin la dee Djibouti ma ka haraya kama haraysan la yaadhu maxaa yeelay marka dib uga u raacno xisbiga RBB ee meesha la dhawaa waa xisbi aad u laciifa sidii xitaa madaxweynaha Allah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele muu sabeen ugu yaraan amba dadna ha diidaan amba ha ogolaadaan laakiin isagu wuxuu u fahansanaa waxa la yidhaaho ereyga continuity ee la yidhaaho ingiriiska continuity inuu maamulka jira amba dowladda jirta sida u sii jirto isaga idil buu sii diyaarinayay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu sii diyaariyey dadka sii baray dadku marka kalsoonida iyo shacabka kolkaad dhisanta isagu taama sameeyey wuxuu laakiin ku yiri jaraa'id jara figleera oo jaraa'idaha maaragtay afrikaanka laga hadlay laakiin waa jaraa'idada dadka ku boobaan oo weyna lacag ka qaadaan marka ay wax ka qorayaan dowlad walba taasina waa mowduuc kale oo marka la ka hadli doono hadduu ilaahayna laakiinse wuxuu marka magaasiinka uu ku sheegay jara figleera inuu isagu qof hayo laakiin uuna sheegayn waa nasiib darro waayo maxaa taasi keenaysa bal ka soo qabay ilaahay buu la balamay wadku la balamay haduu qof isagu ugu tala galab waa inuu shicibka baraa waa inuu shicibka soo dhigo waa inuu la challenge gareeyaa waa inuu ogaadaa qofkaasi wuxuu yahay shakhsiyadiisa fikradahu uu wato siyaasadda ma waxba ka bedeli karaa
dhibaatooyinka maanta dalka ay sidoo kale wax ka bedelayaan laba ogo laakiin taas ma taatay caawa dhacday ilaa ma la sameeyay isagu ugu ogeyn haduu ogaan lahaa oo loo sii sheegi lahaa inuu bari haga ligbayo malaha waxyaalo badan oo jecel yahay buu horowsi isaga ama dad badan oo xasuuqay ama uu laqay buu malaha cafin lahaa ilaah ma garan qof kasta ma garan karo aniga in ila hadlayo ma garan karo marka waxa weeyaan cabsida aniga ahaan igu jirta dalkaasi jabuuti waa dal dalkayga aan jecel lahay dadkaygii weeyaan baske dalka ma jeclaan kartid dadkaaga dad jeclayn ehelkaygii dadkaygii baa ku nool ma rabna inay qalalaasa ka dhacdo marka haddaad eegtidna waxa la eegaa oo la yidhaahdaa haddaba hadday dowladdu dhacday ma jirtaa haddaba xisbiyo adag oo difaaci kara anigu waxaan odhan karaa shaqsi haddaan ka hadalo aadan roob la cawaalay wax aan u arko shaqsi siyaasadeed oo adag oo wax samayn kara isagiina waxaad moodaaba xukuumadda meesha jirta inay dagaal culus ay ku hayaan masalan madaxweynuhu inuu isagaas wuxu ka cabsanayo kale mid musbuusan buu ku soo saaray waxayta xisbigiiba yidhi maaratay isaga haysta waayo waa si isaga loo laciifiyo markaad haddaba weerar uu ku qaadid ma taqaanaa xisbiyada adagna dhibaatadaas iyay keentaa ka hadleyno haddaan eegno ma taqaanaa xaggii ma taqaanaa xisbiyada kale masl haddaan eegno daaf waxaan odhan jiray anigu ma taqaanaa intuu bislaanayo bal hala dhaafo oo bal hal faraha laga qaado bale intuu bislaanayo uma arkaanu nin imika bislaanayana nin waxaan arkaaba inuu xun kasii dhacayaan waayo waxaan la yaabay anuu arkay inuu nin ma taqaanaa adadag oo wax samayn karaya inuu ahayn wax ani ila tahay waayo qof bilaadanaale waa qaldami karaa laakiin markaan arko kii dowladda ka soo cararabay inay isu garab tabsiiro inuu buuraa ka mid a maalintaaba haydin ani xalkaygii ma taqaanaa wax weyn baa iiga go-ay waayo inuu buure oo dalkii burburkee ka qayb galay dalka uu dadka dhacayay anigoo inala hadlaya waxaan arkay wuxuu lahaan jiray company security la yidhaahdo nomad ninkaasi wuxuu u dhiibay securitygaasi wuxuu u dhiibay kuw south africana anaaba tegayba meesha oo xitaa doonayay inaan shaqo ka raadsado 2007 markaan arkay ku south africana oo marado lacaba isiga tegay meesha oo dhinkii la socday iyo keenay meesha hore maxaa dhacay kan anigama qaadayaan interview shaqay ma siinayo kaasoo kalu markaa daaf isku gala tafsiiraya dad badan oo caynkaas oo maanta ismaaciil cumar baa necabnahay daraaddeed marka qofku siyaasigu waa inuu horta waxaasoo dhan ka sarreeya waa inuu shicibka uu ka doorbidaa marka anigu ma arkin mana arkayo sida runta nin weli adadag ama xisbi adag oo maanta badbaadi kara dibaddana uuba kaba joogaaba marka taas baan doonayaa in ma taqaanaa ujeeddadaydu in afka qaalaad waxaa la yidhahda debayd baa loo yaqaanaa in laga doodo in la isweydiiyo in la shaqsiyeeyo oo la iscaayo oo maaragtay inta waxba noqotayba xisbiyada iyo kuwa mucaaradka isu sheegaya maanta inay caytamaan weliba intooda badyaa magac kale isku soo qorqoraan oo intaysa soo qareen waxay isku soo qareen bay soo qorqorayaan caytamay wara caytamina haddaad waxay islahaysa hala dhuuman oo magac kale ku dhuuman fikraddaada dhiibo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inta haddaba ha ka bixin maanta waraysi waxaan doonayaa inaan ugu soo yar noqdo in yar eray baa ka dhaawaajisaad leedahay shaleetoole buura ku dhex jiray xukuumadda maanta wuxuu ku dhex jiraa mucaaradka waxaa la sheegayaa inuu yaasiin cilmi buux isna soo socdayo kuwo kale marka haddaba su-aashu waxa weeye ayaa mucaarad noqon kara oo ayaa mucaarad noqon karay waa su-aal fiican weyaan yaasiin cilmi buux qudhiiso maanta waxaa la leeyahay in xisbi loo sameynayo nasirdaro jabuuti maanta iminka waxaa ka jira xisbi mata qabiil in la sameeyo oo qabiil walba xisbi loo sameeyo waxaa laii sheegaya qabiilaha iminka xisbi loo sameynaya waa nasiib daro waata aan ka hadlayno iminka yaasiin cilmi buux isaga waddanka dadkii soo laqay buu ahaa oo ka dhargay maanta lacagta uu ku faanayo waa lacagtii uu waddanka ka dhacay haddana maanta mucaarad buu yahay wakaade siyaasaddii jabuuti mid baa weliba iga yidhi ma taqaanaa war maya buu yidhi maaragtay waxaa u samaynayno cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkay marka waa saaxiibkaa buu yidhi ismaaciil cumar wixii la cadowaana waa saaxiibkay waa nasiib daro waa siyaasadda aan sheegaya la yidhaahdo ma taqaanaa amateur amateur polonic politics weyaan siyaasaddaana siyaasad dal lagu dhisa maaha waa inay dadku ay lahaadaan hadaf
qofku haduu hadaf lahayn aan dadku lahayn ma taqaanaa mabda dhibaatuu ku yahay qof dadkiisa u doonayn ugu shaqaysto waa in la helaa markaa dad mabda leh sidaan u soo sheegayba anigu waxaan u arkaa waxaa laga yaaba dad badan inuu odhanayaa anigu qaldan yahay anigu aada rooba cawaale telefoonna waan kula hadlay waan u telefooneeyey waagii xitaa dastuurka la bedelay waayo hadduu isagu mabda lahayn waqtigaba iskama lumiyaa intaasoo dhanba master yes buu halaa wadanihiisu kuri lahaa gruubyada kale la shaqaynayna mar alla marka ay isku dhacaan madaxweynena ka kala yaacaan markuu soo noqdona maarata liiska u keenaan ayna liiska lagu darday marka su-aasha uu weydiiyey saaxiibkay waxaan u malaynayaa inaan qalciyey oon ka bedelaan maaratay aan ka jawaabay waa run weeyaan waa nasiib darro kuwii ilaa shalatan kuwa iminka jabuuti jooga waxay ku oranayaan war dadkaada ka raac kolayga beri waa lagaa qaadi doonaa meesha waxaad moontay dhac lacagtaad doontay buro beritoolana dee kuwan carid baan ahayn baad oranaya lagugu shacabbino asalaamu calaykum.